قروان إذن سلام يا أخياري وحن دونيا إن هل كان وحير كيف تميو إن مالك المانتا ورورت وحن دويدي إن لما يريرو يوتيوب براء نبا وحبري لغا شيء كتري دلن دولي أوردامي أنا إيه دقلا دحي ورنما يوهر تارنتن لاسعان وتكرنا عضي وحيابا بدن بينو فايديس habaay ino faa'iideysa waxa aba kamidaba waxaan ku kala baranayba een adawgu iyo nacabki een imka ragu waa kala yaab badan yahay nin baan u qajila oo aan la yaaba jaamac galad oo kale waa la yaaba hebelkay galad waa la yaaba waxaan u la yaaba siduu u hadlayo waxaad moodaa inaanu hadda isu soo galay oo aynu kala nahay dad afrikiye shiye kale deganaayo aan isgaranayno nin aan isaaq garanayno ogaadeen garanayn baad moodaa galado waxaan kuu sheegayaa haddaad miidiya soo gasho iyo haddii aad YouTube soo gasho iyo haddii aad dirays ii xirato iyo haddii aad waxaan kuuri koofiyad dhakada iska soo saartay horta kaan ogaa un baad كان أوغا أمبا تاي وعلى روح اسكي كاب دلنا متران حيني أنا لقوم يشو حيني يو لقوم يشو ميديا عينا وحكو يشمو يعني حبكو مترتو عويا يعني. مركو هوري سيابا دو هاد ليس سيابا هاو حكم بدا حيد ان إلا كاهن بات سوق هذا oo maalin ay in qolo meel ka gudbadeenay ka qeyl qeylisay oo waan taa soo maray lahaa ninkan aad oo aad hayse maxamed kaahin axmed waa raggii adigoo ogaadeena iyaga oo mareexaan la dagaalamaya kula joogay kilka shanaad haddaad xiniya leeday oo faata baqdu ay kaa run tahay ina kaan kilka shanaad bu ka soo dagaal galay ina bixi kilka shanaad bu ka soo dagaal galay afkaad kale ay soo dhereerinaysi daarudnimadaad mar imika sheegayso maxaa waa adigan afka balaqsan lee lagaaga waayay markaa yuu haasiyaad barre markaan ridayay xaggaan joogay waar taa haddaan ka gudbo isaaq iyo ogaadan way siqaaneen kii lahaa annaga iyo irdaacida gala waan isku yidlaane hadba arankii kacad sidii uba loo jaray allahay oo abuuritaanka annagii maa mid la ilaawo adigu aha ismaan bedelin anigu adiguna ismaad bedelin gacantii kulayda inaga dhexaysa inaad garanaysaa dagaalkuna laascaanood buu ka soo gudbi malaa waxaabaad maqashay in garxadsis baa yidhi arrinta laascaanood haa wuu yidhi garxadsis laakiin sida uu yidhi maahad sidaad u wadaan garxaajis wuxuu yidhi shicibka dhulbahante ee dowladda ay isdilayaan annagu dagaal la geli mayno habar jeclaba way tiri annagu dee dowlad eeg horta marka hore waa in la kala ogaadaa odayaashu cidday xukumaan iyo dowladda cidday xukunto ee xukuumada xukunto odayaashu reeraha ay xukumaan miyaa reer habar yunisi ka dagaal galay miyaa reer habar jeclihii ka dagaal galay miyaa reer carabi ka dagaal galay sooxa ka dagaalamaya maaha ciidankii qaranka hawu qaadan garxajis inuu yidhi daaroodoo ilaa caabud waaq ilaa boosaaso ilaa isaga yimi baan ku yidhi ilaa isaga yimi baan ku yidhi kilalka shanaad oo soomaaliland jiritaankeeda iyo dadnimadeeda diidan inuu garxajis yidhi gacantaanu ka laabanaynaa hawu fahmina daaroodoo hawu fahmina هو فهمنا هذا هو فهمتنا وايدين عسلمو بحوي ان نيكا سو جوج لغا واي اورتو سو جيفسا لغا هلا ان وحابا ام كا سو بخاي با وح ولو ان وحبا اهان جيرين او ميلها كنمنا جيري با بل ام كان لا يرا عريس ما ترتي والله waxaan ku markuu afka kala hayuu indhaas aan leeyahay waxaad moodaa maanta noo soo sawiray baabuur aad aad oo meel maraysa Brazil waa ciidankii Cismaan Maxamuudo Cismaan Maxamuudo wariyahay adeerow
أدوك مركنو دارود كاستلتيلينينا وحب ماذا هين لح ماذا هين أو هل ماذا هين أو رم ماذا هين نمك الوراء بدلانا نيف حراه الدبس ولاد أحيط معنا باين آني نوترين ويا ماشي كعداتين نكيل لرهاي نكما تسرتين وقوق بيها يباد حي بحن كل شيء جيا تل كريم بكاين وشوقنو horto fidmaan ma jeerteen ahayn kaba jirto haday xamar tahay run baan idin sheegayaa haday xamar tahay haday kilka tahay haday Soomaaliland tahay horto fidna aan ma jeerteen ahayn kaba jirto en daroodnimada nimanka daarood la dagaalama ee gaagaabiye ee si walba ka soo qaad ina Cabdullaahi Xasan wuxuu ahaa en nil إلى هذا وحنا دجال ما يعني إنجليز أو عيدا وطا واو نيكي هم سقور بهم بشرتشان شرقولين وير كم بركي دم بقى قاضي أخطر تا هاي سيدة دكون أنين أي هرتي وكود لي يا هو جاميني سو بشرتشان ما هين كو كيلا بعد إيك سو ما هين محمد سياد بره كيس الدحات سو ما هين عبد الرشيد علي شرماركة إيك هرت واحد تعالى نما يهو ما قاير الرير كلا رير رير هبل إيه لوكو قراب صدو مر بني باء أو كوك عصدا مثلاً كسوقات مشارتين محمد سياد برسيد هو قالي يسيد هو جميعي تهديد دارودني ما تشرتو مو قالين كو مشارتين هديد دارودني ما تشرتو تيسيد إنه أوجين وماي قالين ومدحوينه دينا ما يدلين سياد بريرو كماي كعيان وكماي كعيان ومد إله يوردن هذا هو سلام ما يتوسن هو يا دوم أنا مد بنم كيدين شيء أنا هذا مد بنم كيدين شيء أنا جو حالا نيرة هذا هرت السومالي لان أنا جو إتال كوي جمود دين رير هبل هو أفك كل فن ماي رير هبل يو وحنا تلان إساق يو وحنا وان قبل أرني أنا ورد السومالي لان با لان نيرة هذا مر كهرة وحنا كل شيء mid qura ayaanu nahay markay xaaladu meelaha qaar gaadaan mid qura ayaanu nahay haddaad magrib iyo maqshir isaga keento haddaad Cismaan Maxamuud baad sheegaysaa waxaan kula junu dalbato haddaad mikrofoonka aad la taagan tahay maantana ciidanka Yebel baa soo baxay maantana ciidanka Yebel General Morgan oo wata eeg halkan mid waxaan ugu yara sheegaya qolada een xamar xamar nimanka een imika Xasan Sheekh yaa kan mid yihiin iyo ciidan baa soo toobarta dibadda u dirata waxa taa ciidamada Soomaaliya madax baa soo toobarta waa dal Soomaaliya la ilaabatay wada hadal bay naga dhixay hawye irbaabnu dawada sheeganaay oo waka iyo waxa weeye haduu daaro soo dagaal galay oo ciidankii la soo toobaray daarodan iga imko la dagaalamayo oo madaxda ay ka mid yihiin wada garanaysay wasiirkii hore ee xukuumadii hore maxaan ku raahday xijaar ay ka mid yihiin ay ka mid yihiin Cabdiweli Gaas ka mid yihiin farmaajo oo gudoomiyahooda ay ka mid yahay ee raisul wasaarihii hore maxaa loo oran jiray ninkii mareexan uu ka mid yahay marka dawladda Soomaaliya la yiraahdo timsanadii toobaraysa adigu marka tahay irba ama aad haweeba tahay adigu samaxad ku aaminaysaa ninka maanta reerniman uu dagaalamaya shalina madaxweynaha ku ahaa birina doonayo inuu madaxweyne ku noqdo kuwa xamarna hoos buu leeyni waa looga waa bil xaqiiqa baan kuuri inaan galaal cid kala dilin waa bil xaqiiqa inaanay dhagabadan cid kala dilin waa xaqiiqa yariisow inaanay cid kala dilin waa xaqiiqa waxaan ku dhinaan tii ugu dambeysay waxaan ku dhinaan wala Soomaali bay ilmeeyay inaan cid kale dino waa xaqiiqda deenimayo waxaan noqotay jid loo la noo soo mara anaga haddii dad soo dagaal galay in xagga kale ka soo dagaal gala waxa weeye ama dawlad sheegta oo ciidankiina xukuma oo xakameeya oo wasiirkiina xukuma oo xakameeya ama dambeysu waa reere deereer noqda oo xamar oo magaalada adiya oo waxaan ku madaxdaadii majaahig baa joogan
arurtaada intoo lagu hoos laayo anayaan hubka laga soo qaadanin nimanka yar yaree leh daarood baanu meelahan ka baqbaqrana waxaan leeyahay waar waxaynu kala ahayn un baynu nahay waxaynu kala ahayn un baynu nahay waxaan ku dhilibtana anaa leh cirka haddaad tagto iyo dhulka haddaad tagto waxba hay kala gurin garxajis ina biixi maxaan ku idhaahdaay ol waxba hay kala gurin mid baanay baan ku idhi hay maxamedsan أي محمد سن أنا قصدي حيد دبي ما يهي دبي جي عصاية كي عداية كي ما دوبا هو هاي كلها طي إن هذا برج عليا هبر أول إنت هذا تقال أنت أنا غير حد سنا فرق هلا أبتو مثلا سد أمي سد تو كلها طي أدريون إيسا كريان دير بات كتير تا غير حد سبات شيء كي سد دير بوت تجي أتقال كاسي إير بوت تجي أتقال كاسي كوت هلا قلا حنينا هلا هرينا بانكروغ نيمكا hadda markay itaal kale weydeen baabuurtayada rinjigeedii aa soo mariseen baabuurtiini idinkoo uga jeeda baabuurtayada marka rinjigeega isticmaalaysaan idinkoo uga jeeda in aad nagu qaladaan laakiin waan kaasi horeeya ninkaygii qotomiye hortaa qaata heebarin waxa doonta soo marmariyo rinjiga anigu waa adeero isgaadhsiin baan leeyo talaan leeyo meel baan leeyo waxaan idinkaga baxayaa inagoo joogto wada socon doona warxin iyo hareebanin أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.